Assalaamu calaykum. Haddii lagu weydiiyo qaaradaha adduunka iyo inta waddan ee ku taala dunidani, waxaa laga yaabaa inaad horay kala soo booddo jawaabta. Balse haddii aan ku weydiiyo waddamada caalamka ugu weyn dhul ahaan, waxaa laga yaabaa inaad garan weydo. Balse maanta muuqaalkeeni waxaan kugu soo gudbin doonaa 10 dal ee ugu weyn caalamka. Haddaba aan ka soo bilowno kaalinta 10aad. Algeria waxay ku taalaa waqooyiga Afrika, waxayna xuduud la leedahay 5 waddan. waana waddanka ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana ku yaalo 80% saxaraha ugu weyn ee adduunka. Nambarkeeni 9aad ee waddanka ugu weyn adduunka waxaa ku jiro Kazakhstan. Waddankani waxa uu ku yaalaa bartamaha Asia, sidoo kale waxa uu xuduud la leeyahay 5 waddan. Kazakhstan waxa lagu fasiraa inuu yahay dhulkii la yaabka lahaa, oo waxa ku yaala buuro iyo biyo-dhacyo aad u qurxoon. Waddanka 8aad ee ugu weyn adduunka waxaa ku jira Argentina waxay ku taalaa Koonfur Ameerika, waxaa daris la ah 7 waddan. waxa uuna leeyahay dalkani biyo-dhacyaha ugu qurxoon ee adduunka ee lagu magacaabo Iguazu Falls. Nambarkeeni 7aad waxaa ku jira dalka India. Dalka India waxa uu ku yaalaa Koonfurta Asia. Haddii ay India ee kaalinta 7aad ay ku jirto, balse waxay kaalinta 1aad aga jirtaa dadbadnaanta ugu badan ee adduunka. Dadkiisu waxa uu gaarayaa 1.5 bilyan. ciyaar maahan nambarkaasi. anaga Soomaali ahaan imisaanahay populationkeenu. Haddii aynu u imaano nambarkeeni 6aad ee waddanka ugu weyn adduunka waa Australia. Inkastoo dalkani lagu tiriyo qaarad ahaan, haddana waa waddanka 6aad ee ugu weyn ee adduunka. Haddii aan ku dhahmudane, populationka dalkani waxaa ka badan xayawaanka lagu magacaabo kangaruuga. Nambarkeeni 5aad ee dalka ugu weyn adduunka waxaa ku jiro dalka Brazil. dalkani asagoo dhameystiran waxaan naga soo hadalnay muuqaalkeeni ugu dambeeyay. waxaadna ka soo daawan kartaa linkiga yaala description-ka hoose. Waddankeeni 4aad ee ugu weyn adduunka waa United States of America, waxaana uu dhacaa waqooyiga Amerika, waxaana uu ka kooban yahay 50 state. Kaalinta 3aad waxaa ku jira waddanka China hadda la joogo waxa uu ku jiraa waddanka 2aad ee ugu populationka badan, waxa uuna dhacaa bariga Asia. Waddankani waxa uu xuduud la leeyahay 7 waddan. Kaalinta 2aad waxaa ku jiro dalka weyn ee Canada waa waddanka ugu weyn ee waqooyiga Amerika iyo midka 2aad ee ugu weyn adduunka. Haddii aan ku dhahmudane, waddankani sidan u weyn waxa kaliya uu leeyahay hal xuduud ama hal daris, waxa uuna daris leeyahay dalka Mareykanka. Kaalinteeni 1aad iyo waddanka ugu weyn adduunka waxaa ku jiro Russia ama Ruushka. Russia waa waddanka ugu weyn adduunka, waxaana uu ka weyn yahay waddan walba oo maskaxdaada ku soo dhaca. waxaana uu xuduud la leeyahay 14 waddan ee ku hareeraysan agagaarkiisa. intaasna waxaan ku soo koobaynaa maanta muuqaalkeena oo ku saabsanaa 10 waddan ee ugu weyn caalamka. waxaan aad kaaga mahadcelinayaa waqtiga aad ku bixisay muuqaalkani. Assalaamu calaykum.